maanta waa maalintii ugu dambeysay carwada dhismaha Soomaaliya waa run ahaantii waxaana soo martay 5 maalmood oo ahayd 5 maalmood oo aad muhiim noogu ahaa bangiga International Bank of Somalia wuxuu kamid ahaa ka qaybgalayaasha carwadan ahayd mid ku cusub wadanka Soomaaliya run ahaantii waqti dheer kadib waxaad moodaa in Soomaaliya ay dib u soo laabatay ay la tartami karto maanta caalamka intiisa kale International Bank of Somalia wuxuu macaamilkiisa u soo bandhigay productyaal aad u fara badan maadaama carwadan khaasatan ay ahayd mid ku saabsan dhismaha International Bank of Somalia wuxuu u soo bandhigay sida uu u finance gareeyo dalalka iyo dhismayaasha intaba waxaana la soo xiriiray dad aad u fara badan oo macaamilka ah oo daneynaya howlahaas bangigu u hayo bangigu qayb wuxuu ka yahay horumarka Soomaaliya iyo dib u dhiskii Soomaaliya soo macaamilkaas waxay inta badan raadinayeen meel ay ka helaan meel u sahasha dhismayaashoodii iyo dhulalkoodii iyo guryahoodiiba bismillaahir rahmaanir rahiim anagoo International Bank of Somalia ama bangiga caalamiga Soomaaliyeed waxaan ka qayb galaynaa maalintii ugu dambeysay bandhig carweedkii loogu talagalay shirkadaha dhismaha iyo guriyeynta Soomaaliya bandhigaas oo ugu horeeyay ee ka dhaca gudaha dalka Soomaaliya si gaar ah bangiga waxaan ku soo bandhigaynaa adeegyada bangigu qabto si guud sidoo kale waxaan ku soo bandhigaynaa adeegyada la xiriira dhismaha iyo mashaariicda sidoo kale waxaan carwadan ku soo bandhignay adeeggan cusub online banking system oo loogu talagalay macaamiisha inay isticmaali karaan adeegga bangiga iyagoo joogo meel walba waxaan leenahay marka aad ugu faraxsanahay ka qayb galna bandhig carweedkii 5 maalin ka socday hoolka sahal soo qabanqaabiyeen qolada Soreco aad iyo aad ugu mahadcelinayna sidoo kale waxay fariin u tahay carwadan in wadanka Soomaaliya uu noqday wadan nabad iyo horumar ka jiro waxaan sidoo kale ummadda Soomaaliyeed ku dhiirigelinay inay badiyaan carwooyinka noocan oo kale ah si bulshada Soomaaliyeed u dareento horumar sida daraaddeed IBS Bank wuxuu mar walba garab istaagan yahay bulshada Soomaaliyeed asagoo mar walba la diyaar ah adeegyadiisa inuu gaarsiiyo dhammaan guud ahaan dalka Soomaaliya ay ku nool yihiin bulshada Soomaaliyeed aad u mahadsantiin dhibaatadii Soomaaliya soo martay 27 sano ugu dambeysay waxyaalaha ka soo ifbaxay inay dadka dhiboodeen waxa kamid ah horumarka ay Soomaaliya maanta gaartay in dhalinyaro fara badan oo IT-ga iyo construction-ka iyo isku mashquulay la helo wadankay sharaf u tahay horumarkay sharaf u tahay bangiyada IBS oo kalena waa meelaha ugu muhiimsan in la helo maxaa hadaan qofku uusan access credit u lahayn horumarna ma gaari karo dhismana ma gaari karo qofka hadii la yiraahdo lacagta guriga ku sameeynayd horta save gareyso waxay ku qaadanaysaa 20 sano laakiin hadaa qabtid facility-ga noocan oo kale oo banuugta ay ku siinayso inuu qofku wixiisa dhisan karo deegaan sameeysan karo kadib wixii tartiibtiisa uu gudaayo waxyaalaha ay wadamada kale ku horumareen marka fundamental economic development economics especially fundamental waxa uu ah inuu qofku access u leeyahay credit meel uu ka qaadan karo oo deyn ka qaadan karo si uu ama beer ha ku samaysto ama baawur ha ku gato shaqo ku samaysanayo ama guri ha ku dhisto waxyaalaha ay Europe ku horumarto marka aad ugu faraxsanahay in maanta Soomaaliya despite dhibaatada soo martay in maanta meeshan taagan tahay ay horumarkaas gaarayso waxaan shaki ku jirin in sanadaha soo socda kadib in Soomaaliya inay qoodiso wadamada kale ma inay Soomaaliya baayo dhimanayno kaas waa annaga dhan waxay naga go'an tahay dawladda ka go'an tahay dhalinyarada soo kacayso wax soo baratay ka go'an tahay marka Soomaaliya waa wadan barwaaqa wadan qani ah waay annaga marka tawfiiq Allahna waafajiyo